tababarkani ayaa ahaa mid ay qaadanayeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday ururka Vesjo oo bixinayay tababarkani. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada ayaana goobjoog ka ahaa. Intuu socday tababarkani, waxaa diiradda lagu saaray tabinta xaqiiqda ku saleysan ee xogta doorashada Hirshabeelle iyo adkeynta helitaanka qoondada haweenka 30 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka tababarka bixinayay ayaa sheegay in tababarkani uu yahay midkii saddexaad ee meelo badan ka mid ah maamulada dalka ay ku qabteen, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in la garab istaago haweenka u tartamaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tababarkan waa kii saddexaad baydhaba waa ku qabanay urur meeshka jiraan uwakiilanay maadaama waqtiga uu gaabnaa saasoo kale garoobay. Marka annaga waxaan kusoo qabanay aniga iyo ustaad Cabdiraxmaan Koronto iyo ustaad Axmed Shariif meesha la yiraahdo Xamar iyo maarata Kismaayo dhuse mareebna waa noo dambaysaa. Tababarkan dabcan wariyaashu waxay ku baranayaan sida doorashooyinka loo sabiyo iyo sida taageero loo siin karo dumarka 30% inay baarlamaanka soo galaan. Arrimahaas waxa waaye sida qaabka iyaga ay ugu wanaagsan tahay waxa waaye inay ku sameeyaan barnaamijyadooda waxsoosaarkooda warbaahineed. Marka sheekooyin ay samayn doonaan. Duqa degmada iyo gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in wariyaashu ay hayaan shaqo wanaagsan, tababarkani wax badan u tari doono. Sababta wariyuhu waa midka dadka bulshada u gudbiya wararka, midkiisa degdega ah, midkiisa xiisaha leh, iyo midkiisa maaragtay markaasi ay dadku u baahan yihiin in loo sii fasiro. Wariyuhu ma aha maaragtay nin caqli yar, ma aha, waa nin caqli badan. Sidii loo doortay hoggaan waxaan leeyahay haddana waa soo dhaweyneynaa in ay ka qayb qaataan qaabka loo tabinayo ama dadka lagu gaarsiinayo doorashooyinka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Run ahaantii qoondada haweenka, annaga Hirshabeelle haddaan nahay qoondada waxaan ku darnahay suubis. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in wariyaasha xilli adag ay ku shaqeynayaan loona baahan yahay inay helaan waxbarasho tayeysan. Saxaafadda la tayeeyo ama saxaafadda maaragtay ayagoo isku taxallujiyay in ay ka shaqeeyaan waqtiga adag, inay saxaafad ka shaqeeyaan raggan dhalinyarada, ayagoo isku taxallujiyay haddana inay helaan korsiimo ama maaragtay waxbarasho ku saabsan saxaafadda qaabka loo tabi lahay waa arrin aad iyo aad aan u soo dhoweyhiin. Waan ku faraxsannahay, waxayna u tahay maaragtay dhiirigelin wanaagsan dhalinyarada ku howlan inay maaragtay bulshadooda u adeegaan, uguna adeegaan maaragtay inay tabiyaan waxyaabaha bulshada maaragtay maslaxadooda iyo waxyaabaha horumarkooda dhammaanba ayagoo maaragtay u istaagay intaas. Haddana in maaragtay ay ururka saxafiyiinta ay maaragtay siminaaro aada iyo aada sidaan ay ugu soo dhannaqdaan gobolka Shabeellaha Dhexe waa soo dhaweyhiina aad iyo aada ugu faraxsannahay. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.